kulan u dhaxeeyay agaasimiyasha wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi. Waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirku xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug Maxamed Nuur Diine ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay sharciga shaqaalaha si qof walba oo ka mid ah shaqaalaha Galmudug oo u helo xuquuqdiisa una guto waajibaadka saaran. Sidaa darteed kulanka loogu qabtay tayaanta shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Ku saabsan yahay doorkii wasaaradda shaqada qaybti shaqada oo aad moodo inaanan in muddo is arkin. Sida la socotaan wasaaraddu waxay diyaarisay sharciga shaqaalaha si shaqaalaha xuquuqdoodii iyo saacadihii shaqada iyo waajibaadka ay leeyihiin dastuuriga ay u gutaan xuquuqdoodana loo ilaaliyo. Sharciga xukuumadda waan marsiinay baarlamaanku hadda hor yaalla insha allahu tacaala. Mar hadduu baarlamaanku hor yaalan waxaan isla garanay wasaaraddu garatay in shaqaalihii wasaarad kasta agaasim waaxeedkii shaqaalaha in bal horta marka hore aan tiriirinkii aan siino wasaaraddu ay isbartaan waajibaad la kala qaato si loo helo tirada iyo tayada shaqaalaha dowlad goboleed kaliba nooc arbaan ahaadaan. Dulucda workshopkan intaas waaye. Dabcan boorka u jeedaan anaga hay'ad naga fangarahay ma jirto. Waa isku tashi wasaaraddu ay waddo oo muxuu ahaa waajibkeedii ku guunayso adigaan qaybaad ka tihiin. Marka waxaan rabnaa inaad u dhabar adeegtaan inaad maaragtay waqti la siiyo la kala faa'iidaysto waxa idinku jira aan ka faa'iidno waxa nagu jira naga faa'iidaan. Si halka iskaashi uga yimaado shaqaalaha horumarinta shaqaalaha guud ee Galmudug. Runtiis ma ahaanayso workshopkan kan kaliya waxaan rajaynaynaa oo weliba aan ballanqaad rasmi ah ka haysanno haddii Ilaahay idmo tababaro gudaha iyo dibadda ah oo agaasim waaxeedyada kabaasikooda kor loogu qaadayo haddii Ilaahay idmo. Wasaaradaha Galmudug ayaa waxaa ka howlgala shaqaale badan kuwaasi oo sare loogu qaaday howlaha maalinlaha ah ee dowlad goboleedkaasi si bulshada loogu helo adeegyo hufan. Sahal Wadan, warbaahinta City.